بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال يعني ملكس دونيز دعالي دك جوكتان ومركالي ايو ايرو تي في برنامج شقارة ونمانتو كفاقدي دونو قيمها ولي هاي علنكا ومدى الصوماليات ايو قدب اللباد او اه ارنتي مانتا كدع دي دالك هولن كسال اسنيت بدي صوماليات لما قورتي برنامج كاسي ايان ان شاء الله ازدول تاك دونا وحي كسال اسن فرسماء اما دوكوميتيا اما qaabkii wax u dhaceen runtii aad ayad ula socoteen balse anaga waxaan isdul taagi toonaa sababaha keenay in arintani ay sida fudud wax u noqdaan iyo dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed in badan ay soo dambarsanaysay kuwaas oo isugu jiray dhulboob badboob iyo dadboob intaasiba marka waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdi Kamil Cawaale Allaahu naxariiste oo iska lahaa ama aha haliyey Soomaaliyeed oo runtii heesta la yiraahdo waxaan ahay naftii hore ee ugu aan kumanaan Soomaaliyeed markii ay heystaasi baxaysay markii xilliyadii la dagaalamay gumeystigii madowga anidi kala baxo hordhaca iyo marxuum Cabdi Kamil Cawaale ay naftii hore waxaan ahay naftii hore naaw qabowiyo nimayo barwaaqiyo inta ayaanu ku soo afmeereynaa waxa ku loogeynaya Xamse Kamil Allaahu naxariisto heesana waxa iska lahaa san hore u sheegay abwaankii Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu weyna Cabdi Kamil Cawaale oo qayb weyn ka soo qaatay halganadii Soomaaliyeed ee kula jirtay gumeysigii madowga inta kadib calankan gadaasheeda ka muuqda run ahaantii maanta oo 12 Oktoobar oo maalinta loo asteeyay in calanka loo dabaaldego guud ahaan calankan wuxuu waxa wadaaga in allaale inta Soomaaliyeed ee degal Soomaal ku nool intaas oo uu gumeystuhu u kala saafay ama uu u kala gooyay shan waaxood shanta waaxood ayaa mid waliba uu ka taagan yahay midnimadooda astaantooda qiimahooda qaradooda iyo qiyamkoodaba dad badan oo Soomaaliyeed maanta waxa ay dagaal weyn ku hayaan ama ay aad ula dagaalsan yihiin calanka buluuga ah ee gadaasheeda ka muuqda ee Soomaaliyeed ee aynu dunida kale kaga soo cannahay waa calan ay in badan u godgaleen waa calan difaaciisa ee hablo badan oo Soomaaliyeed guurka u waayeen sidoo kale wiilal badan oo Soomaaliyeed nidaar ku galay inaysan guursan inta calanka uu ka dulbaban doono guud ahaan dagaalka Soomaaliyeed waa calan awowyaasheen in badan oo kamid ah ama abayaasheenba ee qaarkood godka ugu galeen qof walba barnaamijkan daawanaya laga yaabo inuu qayb ka yahay dadkii naftooda u waayay calankaasi difaacidiisa inta markaan kaga yimaado calankan qiimaha badan leh oo aanan caawa halkan ama qaybteeda koowaad aan ku soo afmeeri karaynin waxa runtii aan ugu hambalyeynayaa gaar ahaan dhalinyarada ama da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida ee maanta u istaagay in ay ciidooda iyo calankooda iyo dalkooda ay difaacaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyaga ayaa iska la calankan iyaga ayaa calankan loo weeleeyay oo dhaxal u leh calankan odayaasha waayeelka siyaasiyiinta bidoodka ah intaasiba shaqo kuma lahan marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan farayaa inay iska ilaabaan harqadaha iyo
mariyaha yar yar ee meelaha yaal inta iska ilaawaan waxa quruxda badan leh ee sida uu eeg ee caalamka ku duwan in ay ku yartoaan ay ku adkaystaan oo ay qabsadaan shanta xidigood ninka maanta ku nool carta iyo jabuuti dirdhaba iyo harar lagdeere iyo faafi iyo gaarisa ninka jooga booramay iyo baran ninka jooga nugaal hoosteeda iyo ilaa iyo bari bartamaha soomaaliya ilaa iyo jubbooyinkii gade iyo garbaare suuriya iyo helamareer ninka jooga calanka isagaas kale cidna kama xigto meel walba uu joogana calankaasaa matala ama gudaha ku noolow ama qurbo ku noolow calankaasaa ku matala calanka la-aantiisna wax badan inooma suurtagaleen kaarbadada cascas iyo qiimaha maanta aan dunida ku leenahay waa isaga waxa aanu hoos harsanayno inta haddaan kaga baxo qaybteeda labaad barnaamijka waxaan u gudagelayaa arrinta maanta ka dhaca dalka holland ee ku salaysnayd boobka baddeenni sida wax u dhaceen iyo qaabkii wax u dhaceen kuma noqonayo aniga waxaan dul istaagayaa maxaa inoo sabab maxaa inoo keenay arrintan yacnii 12 ml in maanta layaado kenya intaasa la siinayaa maxaa sababay xaggee ka timid yaa odorosay yaa sii sallaxay yaa hawshan fududeeyey waxaynu ognaa 30 sano aynu qaranka soomaalida aynu burbursanayn ee dacwareenka uu nagu socdo ee aynu dhiigbaxaynay caalamku siyaabo fara badan ayuu inooga faa'iidaystay wuxuu ka faa'iidaystay caqligeenna iyo garashadeenna iyo garaadkeenna wuxuu ka faa'iidaystay cududeenna wuxuu ka faa'iidaystay cuudka dhaqaalahan haysan oo ka faa'iidaystay wuxuu ka faa'iidaystay farsamooyinka iyo garashada iyo garaadka iyo hal abuurkaba geeska africa iyo caalamkaba waxaanu u iibgeennay caqli iyo garasho dad badan ma ogo dhaqaalaanu geynay ganacsi baynu geynay dad baynu diriga iyo dhiiriga ka soo saarnay dad baynu wax ka dhignay dad dibjirin ahaa ama kirishbooye ahaa ama waxaan loo yaqaano ama kaangaha loo yaqaano ama dibjir ahaa ama gangis ahaa ayaana waxaynu barnay inuu noolaan karo oo wax abuuri karo oo wax soo saar samayn karayo waxaan dib ugu noqonayaa in maanta la yidhaahdo qeybba baddii soomaaliya la siiyey kenya dad badan oo soomaaliyeed waa ay ku faraxsanyin lakiin anigu shaqsiyan kuma faraxsani sababtoo ah gurigaaga in gurigaaga qeyb inta laga gooyo ama nintu gurigaaga kugu yimaado oo adiga aad marti u noqoto waa wax sabankan uu inagu simay wax yar waxaan dul istaagayaa is-afgaradka waxa loogu yeeray m o u ama is-afgaradka yacnii nidaamkan is-afgarad ee dhacay 2009 maxaa ka horreeyey waxaa ka horreeyey turaanturooyin waxaa ka horreeyey waxa loo yaqaano is-afgarad dhul kan maanta waa is-afgarad badeed ama bad is-afgarad dhuleed baa jiray is-afgaradka dhuleed bal aan soo horo waagaasaan dib idin celiyo 76 ilaa iyo 60 markaynu xorriyadda qaadanay 2006 aftidii markii loo dareerayay dalka kenya in kenya xorriyad la siin doono sanad kadib dadkii soomaaliyeed ee nfd ku noolaa northern frontier district ku noolaa masabit iyo siyolo iyo moyale gaarse iyo mandera iyo wajeer dadkii ku noolaa degmooyinka lixda ah waxaa la weydiiyey afti inay qeyb ka noqon doonaan dowladda kenya ee curan doonto waa ay diideen af labadii bayna yeereen meel kasteyna adduunka waxay u qoreen dhambaallo oo yidhaahdeen kama mid noqonayno waxaynu ka mid noqonaynaa jamhuuriyadda weyn ee soomaaliyeed ee dhalan doonto wixii ku dhacay taariikhda way ku xusan tahay waddankan aan joogo ingiriiska halkan wafuudii timid soomaaliyeed iyo kuwii kenya oo markaasi yacnii gumaysaha uu gacan siinayay uu tabantaabinayay halkan wixii ka dhacay iyo doodda ka dhacday way duuban tahay iyadoo dokumenti ay taalla taasi waxaa markaa intaasi dheereed galaangal ay dowladdii gumaysiga markaasi ingiriiska ay u waday ama ay mar walba oo darasaysay kenya si ay ku hanan lahayn dhulkaas soomaaliyeed waxaynu ognaha wixii la abuuray dagaalkii loo bixiyey shift wa oo dadka soomaaliyeed dhiigooga iyo dhaqankooda iyo noloshooda iyo gabdhahooga iyo dhulkooga lagu xalaalaysanayay ayaanu ogeen wixii ka dhacay halkaas kumanaan soomaaliyeed lagu riiqay xoolahoodu lagu dhacay ayaanu ogeen moyale masabit iyo meesha layaada siyolo oo ahayd saddex degmo oo degmooyinka northern frontier district isku oran jiray in la gooyey oo gobol laga dhigay leeda eastern province soomaalida lagu riixay saddex gobol iyagoo majority ka ah gobolladaasi siyolo iyo moyal iyo masabit ayaa laga riixay ayuna ogeen arrintaasi si markaa ay u socoto waxaa la sameeyey wax layaado is-afgarad dowladdii soomaalida markaa jirtay iyo kenya ayaa loo kala dab qaaday heshiiska ugu horreeyey ee is-arkaan ee gurdaha isdhigaan waxaa tii lagu galay caruusha meesha la yidhaahdo kinshasa oo drc ku taalo oo maanta democratic republic of congo ama fuoma zai waddankii la oran jiray heshiiskaasi markaa waxay ahayd un in laysyar fahmo waa la karkariyey madowgii afrikaanka ahaayoo dhan oo soomaaliya kasoo horjeeday xoogooga
oo Ethiopia hoggaanka u haysay ayaa Soomaali gaashaanka u daruuray. Soomaali waa loo seexday, waa loo bilqay, waxa la saga dhigay wax jilicsan, waxa la saga dhigay dad Soomaali dad Afrikaana, waxa loogu yeeray inay yihiin geesiyaal Afrikaana, laakiin waxa weeye dabin iyo laac baa loo daadiyay. Aan soo horo marka dhowr qodob dhagaha yara mahiya miidan yarna u yeesha hal minit. Haddaan marka taa aan ka hadlo axdigii hore ee Soomaaliya iyo dhulka qaranka muxuu qabay qaranka Soomaaliya iyo lixdankii markay la sameeyay dastuurkan ilaa maalinka maanta la diiday in lagu dhaqmo, maxaa la sheegay? Waxaa la yiri dhulka qaranku waa muqadas, waana laguma xadgudbaan. Gobonimada dhulka waxay ka kooban tahay bariga, jasiiradaha, biyaha, biyo goboleedka dhulka yani uurkiisa hoose waxaa ku jira macdan iyo wax walba, hawada sare, xeebaha iyo qalfoofta qaarada ama continental shelves waxa la yiraahdo. Hordhac markii xornimada aanu qaadanay jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay dawladda cusbeed shaaca ka qaaday sida ay doonaysay inay mideyso dhammaan Soomaalida maqan, oo markaa loo bixiyay shanta Soomaaliyeed oo mid walba cadowga meel gooni ah ku looganayay oo dhiigga kaga jaqayay. Sida Soomaalidu u arkayeen oo ama ay aaminsanaayeen, arrintani waxay ahayd mid aad u adag si loo soo yani lasugu keeno shantaasi, maadaama mid walba uu cadow gooni ah, san cadaalad iyo san madoobaba ay si gooni ah u haystaan halkaasi hadshii maandeeq iyo oo la doonayay in Soomaali urdeeq u noqoto maandeeq oo mid walba dhinac markaas loola cararay. Bishii March 1936 boqortooyada Ingiriiska waxay ku dhawaaqday inay xornimo gaarsiinayso Kenya kadib marka la qabto doorasho lagu soo xulanayo xildhibaanada baarlamaanka 18 ilaa 26 intii u dhaxayso bishii sanadkii 36 ayay jacabkii Soomaaliyeed dalbadeen in ay ka go'aan Kenya inteeda kale oo ay ku biiraan Soomaaliya. Haddana waxaa lagu dhawaaqay wax loogu yeeray NFD, Northern Frontier District, oo noqon doonta gobolka 7-aad ee Kenya. March 18-36 ayaa dawladda Soomaaliya waxay xiriirka u jirtay dawladda Britainia ama dawladda Great Britain markaa jirtay. Dawladda Soomaaliya oo markaasi de urdan ah ayaa waxay garatay maadaama Ingiriisku uu doonayo dhulkii Soomaaliyeed in uu si kale u farsameeyo xiriirkii uu jirtay. Xiriir u jaristaasi markaa kadib maxaa dhacay? Faragelin baa dhacday. Xorriyadii NFD ayay nimankii Ingiriiska si kale u soo faragashadeen. June 1, 1936 Mzee Jomo Kenyatta, waa ninka imika jooga Uhuru aabihii Mzee Jomo Kenyatta, ayaa waxa uu noqday ra'iisul wasaare ugu horeeyay dal Kenya. Doorashada halkaa ka dhacday Soomaalida way qaadaceen. Mzee Jomo Kenyatta iyo wixii la socday ma ogelin, ayay yiraahdeen dadkii Soomaaliyeed. Kenyatta waxa uu sheegay in Soomaalida ay soo qaadeen weeraro halis ah oo been ah waa dad shacaba oo naftoodii iyo dalkoodii iyo degankooda deganaa. Taariikhiyan dadka Soomaaliyeed, dadka Kikuyada, dadka loo yaqaan Bantuga, Mikukuya, Mikamba, yani ilaa iyo kuwa mutaqaana neolotic sida Kalajinta, ilaa iyo maxalliyada Masayda xagga Turkana, ilaa iyo Embu iyo Majikenda, meel walba Soomaalidu dhulka way kaga soo horeeyeen. Dadka Kooshiyiinta ayaa maanta Kenya kaga soo horeeyay dadka Bantuga. Bantuga xilliga yimaadeenna ma fogo oo bartamaha Afrika ay ka yimaadeen. Intaa kadib waxaa dhacday dawladda Kenya waxay mamnuucday safarada lagu tagay Kenya si qofka Soomaaliga uu noqdo dambiile. Kenya waxay sheegtay inay isbixinayso, inaysan marnaba ogolayn inay bixiso hal taaka oo kan tirsan dhulka NFD. Kenya durtaba sheeganayso inay NFD tahay, wayna ogeyd inaysan dhulkan dhulkooga ahayn. Intaa kadib waxaa dhacday 12 December 1936 ayaa de Kenya ay isku dayday ama ay heshay xorriyadeedii. Kadib 25 December 1936 waxaa xaalad degdeg ah ay ku soo rogtay aag dhererkiisu yahay 404,000 oo mayl oo dhulka NFD la isku oranayaa. December 1936, saraakiil Ethiopian ah ayaa waxay yimaadeen Kenya si ay ugala xaajoodaan xadaadiska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed. Marar badan baan ka hadalnay, halka waa halka ay ka unkantay waxa loo yaqaano Ethio-Kenya Agreement, mucaahadadii Kenya iyo Ethiopia ee ku salaysnayd 3 qodob. Waxay ku salaysnayd amniga: 1, in Soomaali meel joogtaba kuwa Ethiopia marka ay gumaysanaysay iyo kuwa Kenya gumaysanaysayba in ay noqdaan laga dhigo hal dhuma iyo hal dhaan raacay meel kastana lagu joogto. 2, heshiiskaas waxaa kaloo sheegay inay iska kaashadaan waxa loo yaqaano sirdoonka, oo waxa ka imanaya ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed ama NFD inay iska kaashadaan. Qodobka 3aad wuxuu ahaa in laga abuuro dhaqaale laga sameysto hantida xoolaha nool, beeraha, webiyada ay haystaan bulshada Soomaaliyeed.
saddexda qodob ayaa gundhig u ahaa Ethiopia agreement ama macaahadadii Kenya iyo Ethiopia. Eeg, Kenya oo markaasi curatay ayaa delegation ama wafud uga yimaadeen Addis Ababa, taasi oo ku taageeraysa Kenya inay Soomaalida aysan yani aysan u arag dad Kenyan ah oo ay harbi ama dagaal adag la galaan. Dabadeedna Haile Selassie oo soo diray wafdigaasi oo meel walba ka lahaa markii xurriyadda Kenya soo dhaweeyd, tolaayay Kenya Soomaalida waa inaadan siinin yani afti, waa inaan laga qaadin, waayo horey ayuu caalamka meel walba Haile Selassie wuxuu ka lahaa tolaayay ma dhulkaygiiba Soomaali la siinaya. Marka wuxuu u arkay Haile Selassie hadii NFD afti laga qaado oo noqoto NFD jamhuuriyad gooni u taagan ama in noqoto gobollo ku biira jamhuuriyad weyneed Soomaaliyeed, wuxuu arkay asana in Soomaali galbeed afti laga qaadi doono. Wufdigaas uu soo diray maalintaasana la yagleelay Ethiopia waxa lagu yeero oo la sameeyay tira shan goor hore wan oga hadalnay. Intaa kadib isxulufaysigii iyo in Ethiopia oo guun ahayd oo taqaanay Soomaalida iyo halka laga maro ay siisay casharro badan halka Soomaalida laga soo maro, sida loola dhaqmo, sida loo iyaga la isugu dilo, sida loo kala hufo, ayay casharro noocaas ah ayay Kenya ka faa'iideysatay Ethiopia marka Haile Selassie uu guun ku ahaa Geeska Afrika, oona sheegan jirin ahaa boqor ka dhaxlay ama ka soo jeedo boqor kale ama King Solomon alayhi salaam, Nabi Suleyman iyo Makeda oo ku saleysan huha sheeka aan jirin. Inta markay dhamaatay 46-kii Kenya waxay OOU-da weydiisatay in arrinta NFD ay dhexdhexaad laga sameeyo, laakiin qorshahaas waxba kama socon. Kenya markiiba sanad kadib OOU-da waxay u dirtay dhambaal ah in arrinta NFD lagu dhameeyo wadahadal oo Kenya ay dhulkan liqdo. Taasi laakiin OOU-da uma aysan nuglaan. Ururka Midowga Afrika markii la aasaasay kadib waxa uu haddana bilaabay qorshayaal badan. Sheegashada marka xuduudihii Afrika ayaa waxay noqdeen waxyaabaha ugu muranka badan ee dowladihii Afrikaanka marka xurriyadda qaadanayay. Yacni waxyaabaha ugu badan waayo san cadaalaha ama Faransiisa noqdo, Ingiriis, Talyaani wuxuu doon ha noqdo, wuxuu sameeyay dadkii Afrikaanka ahaa si aysan weligood uga lug bixin baahida san cadaalaha. Waxa uu abuuray suhdimo ku saleysan siyaasad, diin, dhaqan, af, dhaqaale ku saleysan ayuu sameeyay. Tuwaas oo ilaa maalinka maanta wadamada Afrikaanka xoogooga ee aaminsan yihiin inaanan sidooda loo daayo, sababtoo ah isagaa dabinkaasi dhigay, isagaa bombkaasi xiray, isagaana ay noqotay ilaa maalinka maanta in loo baahdo oo dib markii la doono in howlaha la galabliyado looma dhawaan karo, sababtoo ah ninka cadaawaa sameeyey. Arrimaha xuduudaha Afrika waxay in badan isku raaceen in sidooda loo daayo. Wadamo Afrikaano tira intaa leeg, qaaradda intaa leeg ayaa waxay leeyihiin cadaankii wuxuu sameeyey ma taaban karno. Aqoonyahanaa jira, scholars ay leeyihiin, dad cilmiga bartay leeyihiin, juqraafiga, dad dhulka qalfoofta, dhulka xadadka, qabaa'ilada iyo qoomiyadaha si u kala degan yihiin garanaya ayay leeyihiin. Laakiin waxay ku engejisteen oo yiraahdeen sidaanan u daynina. Heshiis ka dhacay shirkii ka dhacay Qaahira 2014-kii ayaa mabda' ahaan waxaa laga soo saaray in dalalka Afrika ay ballanqaadaan inay tixgelinayaan xuduudaha sidii ay ahaayeen markii xornimada la qaatay. Arrintaas markii codka loo qaaday xubintii Soomaaliya ee mataleysa goobtaasi maysan soo xaadirin, sababtoo ah dabinkay ogaayeen. Waxayna Soomaaliya mowqifkeeda si qeexan u caddaysay July 23-kii in aynan qodobada qaraarkaasi quseeya oo aynan aqbalin. Waxaana Soomaaliya ay sheegtay inay kasoo horjeedo ano aysan tegaynin khaladaadka xadgudubka ee ku socda halkaasi ka socda, iyadoo lagu cadeeyey war saxaafadeed markaasi Soomaaliya ay qortay oo ku sumadeysan 1982-1333. Saddex sano kadib ayaa sanadkii 76-kii waxaa magaalada Arusha ee Tanzania ka dhacay kulan ay yeesheen Soomaaliya iyo Kenya, kulankaas oo lagu gaaray waxa loogu yeeray is-afgarad, loogu magac daray is-afgaradkii isfahankii Arusha. Waa MOU-ga maanta 2009-kii baddeena muranka geliyey ayaa maalintaasi 1976-kii waxa uu Arusha ka dhacay is-afgarad, waana kan ay salfatay NFD iyo bulshadeedii, waa kan keentay in dadka NFD
lagu sameeyo ama loo sameeyo wax loo yaqaano heshiis waxa loo sameeyo wax loo yaqaano awoodaha degdega ah ama sidii doono in dadka laga yeelo. Waxaan la soconaa magaalooyin fara badan inuu gumaad ka dhacay xasuuq ha u darnaado xasuuqii waa gala ee 5,000 ee qof inta meel lagu ooday bacadka inta meel bacada inta lagu ooday haraad iyo gaajo loo dilay cadceedaas solotay qof walba gaajo iyo haraad wuxuu u dhintay haraad nin alaala ninkii damcay inuu baxna madaxa laga tooganayay. Maanta Kenya waxay qiratay 200 inay maalinta dishay laakiin 5,000 dadkii ka badbaaday baa nool oo maanta taagan. Heshiiskaasi Arusha ama isfahamkii Arusha oo Soomaaliya iyo Kenya halkaas isku afgarteen qodobada yani iqaabki wax u soo baxeen halkaan ku qoreen waxba geli meena waa falab baabaa iyo waxaan aanu sameyno iyo waxyaabo noocaas ah. Yaa garwadeen ka ahaa Kenneth Kaunda Zambia ayaa qayb weyn ka qaadatay in ay bulshada Soomaaliya dabinka ku dhacdo. Waa sheeko dheer waan ka soo gudbayaa. 2009kii is afgarad kale ayaa dhacay Soomaaliya 10 qarni dhulkani 10 qarni in ka badan ayay dadka Soomaalida waran iyo hooto iyo gaashaan iyo ablay iyo qolxad iyo bilaabe ayay ku ilaalinayeen. Boortiqiis ayaa 5 goor wuxuu gubay Saylac, berber uu soo maray, xeebaha bari wuu gubay, meesha Warsheeq iyo Marka iyo Baraawe iyo Xamar ayuu isku dayay inuu qabsado. Boortiqiisku markaasi ah awoodaha ugu badan dadka ugu awoodda badnaa ee marka Yurubiyaanki Greegi ayaa dhulkeenii laga hortaagnaa. Waayo ee Roman oo adduunka ka mid ahaa quwadihii adduunka soo maray, Romankii maxay Soomaaliya u qabsan waayeen? Waa inaan qofka dhalinyarada ee aqoonyahanka Soomaaliya inuu isweydiiyo, waayo Roman ay Soomaaliya u qabsan waayeen? Waayo Greegi Soomaaliya u qabsan waayeen? Waayo Boortiqiiska Soomaaliya u qabsan waayeen? Waran iyo hooto iyo ablay iyo gamuun ama falaad ayaa lala hortaagnaa 2009kii. Maxaa keenay in la isfahmo in ay u dhaca wax liya waan isfahmaynaa? Yaa u baahnaa? Soomaaliya dowladi kama jirin, dowlad leegleeganayso la yabyabayo ayaa ka jirtay. Dadkeedu waxa weeye dhiigaa furnaa, halbowlayaashaa furnaa. In la isfahmaba looma baahneen. Maxay markaa raggii Soomaaliyeed ee maalinta yiri waxaan isfaham baan samaynaynaa yaa ku qasbay? Baahida aan u qabnay inaan Kenya isfahanno maxay ahayd? Waxaa ku filnayd un caalamka iyo UN-ta qaybta xadeesa badaha oo dowlad adag ma nihin, dhaqaalena ma haysano, cid garabana ma lihin. Maalintii Ilaahay yiraahdo dee wax noqono, dhulka iyaga waa la boobayaaye, ayaanu la imanaynaa cadeymaha xeebahana iyo baddeena iyo qolfoofta badda. Adduunkani waa ogol yahay Soomaaliya inay dowlad ka jir, waa la ogaa. Digdigdigdig waa la soo orday. Raggaasi maalintaasi heshiiskaasi iyo arrimaha hor fadhiyay dhinaca Kenya dadkii ka socday, haddaad eegto in ka badan 10 nina oo dayaxa ka soo cabtay oo khuburo ah oo kala taliya arrimaha badda, kala taliya bacrinta badda ku jirto, kala talinaya arrinta saliidda badda ku jirto, kala talinaya badda intay baaxadeeda laagtahay, kala talinaya taariikhda dadka Soomaaliyeed, kala talinaya shifta war iyo Soomaalida sidii loo laayay, 10 nin oo mid walba khabiir ah ayaa fadhiyay oo dowladda Kenya matalaya oo caddaan haddana background u ahaayeeno Ingiriis iyo Balaayo iyo Norwegian iyo cid walba iyo Faransiis ay haysteen. Inamadeenina waxa weeyaan laba qof bay ahaayeen keliya waxa u cadeed inay wax saxeexaan. Maxaa ku qasbay? Baahida tahallay maxay ahayd? Yaa dhimbilahay ku taagnaayeen iyo dambaaburay ku taagnaayeen maxay ahayd? Waa inaan marka waxyaabahaas isweydiino. Aniga micno ima samaynayso, aniga adeerkayga baddayda iyo dhulkayga iibinaya adeernimadiisa iyo reernimadiisa iyo jilibka uu yahay oo isku jilibka aanahay iyo isku beesha aanahay wax qiimo ima samaynayso, sababtoo ah inamada iyo caruurtaydii meesha aan kula noqon lahaa ninka iibiyey dee muxuu ugu talagalay? Wuxuu ugu talagalay in aniga laga qaado gibir. Gibir waxa la oran jiray Axmed Gurey iyo maxay ka dagaalameen, iyo Amiir Nuur iyo Amiir Maxamed iyo maxay ka dagaalameen 1400 1300 ilaa 1800 maxaa laga dagaalamayay? Gibir sameeyaan canshuur in iska qaado. Ninka marka abuuray soodin cusub inta NFD dhulkeena gacanta ka baxday, haddana abuuray bafason ama soodima dagaaleed cusub abuuray, muxuu teelayuu teelo u dhigtay? Adigaan ku weydiinayaa ayaa Soomaaliga ah ee dhulkan difaacanaya ama awoowayaashii dhulkan ay soo difaacanayeen ama intaasi oo qarni la difaacayay yuu teelo u dhigtay? Xageed ku noqon?
nimba u haysto in badda yar la faliiqday maanta inta lagu eekanayo luguma eekanayo meel hadii meel arintani waxa weeyaan maanta dhacday waa lugta meel ii gali ama salka meel aan la helin muxuu yiri ninki falaaraha dagaalka galay falaaraha laga soo taagay mid ka gashay lugta mid bowdada mid biixida mid dhabarka mid barida liidateeba laga gundhiya falaadha ama gamuunka war tan barida iga gooyo oo aan fariisto uhuru maanta falaadhii barida laga gooyey wuu fariistay lugtan midigu beri fidsan saxan dambena waxaa iman doona madaxweyne kalo kenyaana lugtan bidixuu fidsan maalinta kalena waxaa iman mid kale gacantaanu fidsan mid kalena gacantaanu fidsan jubooyinka saasay ku soconayaan ninka u haysto waxaan sahal sahal ma aha dhul yar adduunyada waxaa la isku dilay france maxaa ka dhacay faransiiska berigii kala kala baxayay belgium iyo maxaa austria iyo hungary iyo maxaa dagaaladooda maxaa ugu weynaa boqortooyooyinka isdilayay muxuu ah waxaa la isku haysto waa dhul waa san san bay yurub ku wada fadhiday san san yar bay ku wada fadhiday santaasaa la isku haystay waxaan kusoo gunaanadayaa qaybteedan mzee jomo kenyatta oo dhalay uhuuriga maanta jooga iyo xayle salaasihii 30 sano qayliyayay lahaa tulla ayay dhulkaygii baa la siinayaa soomaaliya haddii maanta dalluunta laga soo saaro maxay odhan lahaayeen yani guulo waaweyn guulo waaweyn bay qayb ka tahay waxa weeyaan oo kale oo meesha ku jira dad badan bay waxay leeyihiin 20% baa la siiyey kenya 80% inagaa qaadanay 20-kaasi waaba inta la rabayba anigu aqoon uma lihi saliidda iyo cabirkeeda iyo jugraafiga iyo maxla qalfoofta iyo inta ay kala tahay laakiin waxaan ogahay 20-kaasi waa inta loo socday soomaalida waxay tiraahdaa ninka aad koorkiisa doonayso shaarkiisa lagu qabsadaa shaarka markaad ninka ku qabsato bi'i waaye hay qaawinina koorkayga qaado markii horena koorkaanba doonayeyba shaarka maba aan doonaynin marka maanta waxa weeyaan dad badan ayaa si kale u fahansan laakiin maanta waxa weeyaan war bi'i waaye shaarka iidaaya koorkayga qaado 20-kaasi ayaa wax loo dhigan lahayn nfd gobolada nfd waxay lahayeen bad taariikhda haddaad dib u barto dhulka maanta laga sameeyey gobolkan liyada coastiga la sameeyey meesha liyada lamu iyo burgabo iyo geddi taariikhdeeda soo akhriyaa deganaan jiray degal soomaal bay ahayd boqortooyooyin baa halkaas ku yaalay gobolkii ilaa adduunka waxa weeyaan gobolkii sidii u yaalay baddiisii oo sidaa ahayd halkaasaa gobol cusub oo coastal liyada la sameeyey mombasa iyo kalifi iyo malindi iyo oo u badan yihiin qoomiyaddan liyaado majikendaha iyo giryaamada iyo ka tirsan yihiin way socotay baddaasi baddaasi sababta markaasi loo ishaartay ingiriis ninka waxaan dhan dhigay adduunka utumaha iyo xasaradaha ayaa aasay waa ingiriis waa la ogaa waxa meeshaan ku jira waa la ogaa baddaasi markii la gooyey haddana in la durki doono oo laamu laga durki doono oo qoomiyadaha halkaa degan ee baajuunta ee soomaaliyeed iyo qoomiyadaha booniga iyo nimanka liyaada dhahalaha iyo nimankii liyaada riibida oo iminka dee gudaha kenya lasoo geliya xooggooda waa la ogaa dhulka ay ku fadhiyaan bad iyo beriba waxa ku jira tan inay soo socotana way muuqatay waxaa markaa aan barnaamijkayga aan kusoo gunaanadayaa dhallinyarada soomaaliyeed baan fariin u faraya anigu oday saaan u sheegay gabax ah oo gabalkiisu dhacay oo macaan iyo qaraar wuxuu soo adduunyadan kusoo laystay la hadli maayo siyaasiyiinta kuwa sheegta ee biyoodka ah ee aanan adduunkan waxaa ka socda aan war u hayn isbedelada cimilo iyo isbedelada siyaasadeed geopoliticalka geeska africa sidaa isu malmalaysa aan la socon lama hadlayo waxaan lahadlay dhallinyarada soomaaliyeed ee mahigaanka ka badan ee aqoonta leh ee waxbaratay ee adduunka u kala filiqday ee asaagood wax la qaybsatay dhul wax ka wanaagsan ma jiro qabiilkaad doonto ahow beeshaad doonto ahow qabiil kasto waxaa ku jira ardaal waxaa ku jira moorayaan ama jiri dad maskaxda iyo garashada iyo maanka jiri ama ardaal ama moorayaanka ah kuwaasaa siyaasiyiin aan anagu naqaanaa siyaasigu waa ninka dadkiisa wax u darasa nolosha siyaasiga waa ninka waayaha adag maanta oo kale waa ninka maanta oo kale tolla ayay yidhahda ee adduunka lagu arka ee yacni dunida mara ee dagaalama ee dhulkiisa ilaashada laakiin siyaasi aagaantiisa ama calooshiisaas yar waxaad maalin cunto ama waxaad 2 maalmood 3 maalmood cunto inaad dhul dhan ku iibsato waa ayaan daro marka waxaan la hadlayaa dhallinyarada adduunka joogto oo luuqad kasta ku hadlaysa dalkan idinkaas kale dhaxalka awow ee intaa la idin soo ilaalinayay ee laidinku soo dibjirayay ee gaajada
yaradka iyo maxalliyada baxalada ay u soo cunayeen oo yashin dema han in si sahla oo nin maxalliyada de maalin dirag iyo maalin lagad iyo maxalliyada hargumaysi iyo groupkaas ama kooxasi in si sahla ku qaataan ma aha hadaan halkayga waxa ku jiray haddad wadanka ku noqonayso canshuur ba laga qaaday adiga iyo caruurtaada canshuur ama gibir bixin loo oran jiray ee baada ahayd ayaa laga qaaday haddaadan maanta ka diidiin isku day adeerkaaga ama walaalkaaga ama inadeerkaaga tuuga ah inaad ka fogaato isku day isku day kan wanaagsan ee sharafta leh ee xishoonaya ee milgaha leh ee wax xeerinayo inaad dibadda u soo saarto maalinna waxaa la wiil talooyin talada waxaa layada maalinna nin colaadeed ba shaqeeyo maalinna nin nabadeed nin nabadeed baynu u baahannahay nin waxaynu u baahannahay qarnigan waxaa la filayay 21-aad ayaan daradayna haysata horaantii 1800 madaxa ama xadkeenna addisababa dusheeda aadaama aadaamu ahaa iyo mutaahara walasoo durkii ilaa harar baynu nimid halkaas aynu ka dagaalamaynay harar iyo markii hirna iyo mutaahara iyo meeeyse iyo markii dagaalada ka socdeen soomaalidu waxay ahaayeen dad dagaalamayay oo la tulaa iyo dhulkaygiiba la qaadanayay harar maalintay gacanta ka baxday difaac baa jigjiga laga galaya oo barre iyo doollo iyo mooyaale dagaalkii baa socday dhulka haddana waa lala kacay reservoir area la bixiyey tulo ayay soomaaliya dhulkaygii baa lalahaa hawd baa la bixiyey waqooyigii soomaaliya ama soomaaliya maanta dhulka loo yaqaano ayuu xayla salaase lahaa haligu soo daro isaga koonfur aadin tulo ayay waa la dagaalamayay qarnigan 21-aad waxaa la filayay dadka soomaaliyeed inay noqdaan dad wax fahansan dad soomaalinimada aaminsan dad dhulkooda ilaashada dad caalamka iska dhiciya dad aqoon soo saara dad mataqaanaa maanta uhuru iyo wax la mid ah inaysan soo horista ayaa la filayay laakiin nasiib darro qarnigan 21-aad baa waxaanu garan laanahay dabinkii 60-kii naloo dhigay ayaan weli ku daadanaynaa Mzee Jomo Kenyatta dabinkii uu dhigay ayuu inankiisa maanta soomaalisa ugu gurayaa waan fahmi laanahay waxaadhan waxay noogu wacan miidaan la-aanta waxa aynu arkayno oo indhahayagu waxba maba arkaan dhagahoyna owdan yihiin afku waxaanu ka sheegaynaa waxa aan ku hadlayno luuqadda aan sheeganayo luuqada adduunka lagaga hadlay ismaba laba marka waxaan kusoo gunaanadayaa warni walowba warnin la tumay talo joogta warni walowba waxaaga ilaasho warni walba gobolkaaga ilaasho warni walba magacaan ilaali war magacaan guud hadduu socon waayo wallaahi inuuna jirin qabiil iska dhicin karayo waddan ama qabiil meel ku duuli kara ama qabiil boqortooyo noqonayo ma jiro maanta way fiicnaan lahayd ahilleen qabiil soomaaliyeed inta sanka naga tolo istawi na yiraahdo oo soomaali xukuma oo dowlad u sameeya oo calankan qurxiya oo adduunka ku xira way fiicnaan lahayd aragaasi iyo maskaxdaas iyo qaabkaasi siyaasiyiinta maanta nool ma leh nin walba maxaan cunaa maxaan jeebka ku ritaa maxaan dhistaa maxaan burburiyaa reer hebel cagta hoosteeda ii geli mar haddaan reer hebel meeshii ka qaatay mar haddaan reer hebel ka adkaaday mar haddaan reer hebel waddan heblaayo usoo kaxaystay maxaa iga gala aniga adiga anigu halkaasu habi ku yahay reer brandil waxa jira bandaran jiifaa halkaasu badar ku jiifaa inta ayaan markaa kusoo afmeerinaa barnaamijkeennan cid walba oo soomaaliyeed oo ka diididay arintan taariikhda xusi madax haddee noqoto mucaarad haddee noqoto shacab iyo mijaba haddee noqdaan cid kastoo ka diididay laakiin yay noqonin arrin saa lagu bilaabo mariiqa yar ee la gooyey ha sahlan mariiqa yar ee la gooyey ha sahlan wuu soo fidi wuu soo fidi waxaa la yidhi dilaaca marada markay kaa dilaacdo intay dilaaca uu yar yahay waa la qabtaa waa la tolaa haddaad qaban weyda dilaaca wuu weynaan wuu socon ilaa cowradaadu bannaanka timaado mariiqa yar waa inaan u helno hangoolkii lagu qaban lahaa waa in loo helo inta aan gobonimo buuxdo iyo sharaf aan caalamka kala gardhiganayno ilaa caalamka uu naga yeeliyey carab iyo yurubiyan iyo amerikan iyo tuug oo dhan ayaa maanta meeshaa nimankan u heliyey waana laga heliyey kenya markay leedahay waan ka baxay heshiiskan ma aqbalayo ruwaayad bay ahayd ishaafalato waxa weeyaan inagaa naloo raxamar baxa yidhahda benguur waa naloo benguure way sii ogaayeen si annaga markaa u niraahno war kenya in yar baa la siiyey war alxamdulilah in yar baa la siiyey way sii ogeed inta ay rabtana waa intaa hangool war ni walba hangool tumo nin walba inta miyiga tagtid war ni walba hangool soo samayso hangoolka aad meeshaasi isaga qaban lahayd soo samey meeshaasina haddii ay soo fido wallaahi baan ku dhaaranayaa gees ilaa saylac way soconaysaa
qof dambe oo Soomaali aan la markay kulli inuu gumeed ayaan wada noqonayna hadaan cadaanka cadaan la dagaalamo jirno cadaanku naga carar jiray waxa iman doonto maalin ninka madow ee bidaha ah aanu cagaaga dharqanay iman doonto hadaan maanta aanan dhalinyaradu rag iyo dumar isku duubnaadaan aysan u istaagin waxa iman doonto wax aan laga sheekeyn yaa iman doonto ceeb bay ku tahay awowayaasheen dadka dhulkan u dhintay ee u baaba'ay ee intaa difaacayay in maanta ay arkaan duriyadu iyo caruurta ay dhaleen oo weyl weyl ka cararaya ama bisadaha ay eryanayaan nin weyn oo bisad eryanayso inta ayaan ku safmeynaynaa barnaamijkeena waa anigoo idina socfa abrono wixii talaya tusaalaha waxaad inagu soo gudbin karaysaan irotv@gmail.com assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.